مدحونها سومالي لانيو وفديو هجامينو يا كون اللقا تي هجاليدا سومالي لان هي كوسوغان دالكا مريكان كا وربحين توركان وحا فافاهينيا وريها يجا فيصل فيفا مدحونها سومالي لان مدن موسى بيحي عبدي يوفديو هجامينو يسودالكا شاكوكوكوكوكوكي عريكا دالكا مريكان كا ايها بنمتكي عليها ماركي لبات كولان غارا لقا تي جاليدا سومالي لان اكودكا عريكا مريكان كا كولان كان عشا شرف دا اوقاتي ساعدفرا بدن اسمانعانتانا او بدن اسحوك ورايسي اي وحو غورانتي غوبتا سي كولا حضي بلوشدي كاسو قيب غرشي كولان كاسي سفير كا سومالي لان اي دل کا مرايكن کا امباسطور بشير غو دي سيدو کالي حبنا كاميدا غوليه وزير دي سفر کا مدحوينة حكو ويليني وهي كاميدا حايين مروو شكري حاج اسماعيل باندره وزير کا ديگان کا اي لسعود کا اميلا دا وزير كاري ما حد بدا دكتور عيسى كيد وزير كا وزارة داري ما حقودها محمد كاهين أحمد وزير كا ورفافين تا آنا فين كا حكومة دا سلمان يوسف علي كورا يسدو كلا وزير كا قناع سيجيد الحيز كا محمود حسن سعد ساتين وحنا كمي دا هاد لدو دي سيدان نحويني دادكاني هالكا وحي عاووي ما دي سبوح دا فيي إيبو وقبا همون إيهيرو إني مقلان هاد لدينا إذن أركان إذن دقيستان أيدي كأوريان دادكي يدالكي سوماليلان aragtiyeenu kala leenahay afkaar baynu kala leenahay xisbiyada dalka ku jireen ku kala jirna siyaasadaynu ku kala qaybsanahay halkan ay imika joogtaan marka dalka mareekan doorasho ka dhacayso maryaha lala kala baxa dagaalka cirka mara dabadeedna maalinta doorashadu ay dhamaato ee madaxweynaha soo baxo halku dhaga qudheel la sameeyo waxa weeye aynu umada mareekan dib u midowdo waxa aad ka rabnaa inaad wadankiina soo bal gashatiin anu waxba aan ogahayo in tan maal gelisay wadanka wali idinka u badan dadkii qurmaha joogay kuwa warsadaha yaryar ka abuuray wadanka kuwa baacmashtariga wada kuwa laysan had iyo jeer soo doortay waxay ka yimaadeen dibadaha markii hore intiina kalena waxaan idin leenahay soo dhawaada waxa dhifu dayna boqtay waxa jiray problems ee dhuwi businessku wax adag buu ahaa markii hore hadda imika wadanka gudhiisa ma hayna dibadda ka soo abalay garay kartiin moqtay la isbadi qaranka aanu ka nimid waa mid aad ku naaloon kartaan oo aad ku xisaabtami kartaan oo base fiican ku faraystay hadda oo ummada reer Soomaaliland waqtigii la wada lahaa iyo waqtigii cid waliba gaaraysay iyo deegaan kasta waqtigii uu hadda uu taabanayay faa'iidadiisa la gaaray maantana waxaan idin ku bishaareeyay jaamacadda Hargeysa 100% habluhu weeyey inamaduna waa 94 waxay ku tusaysaa dadaalka dawladda Soomaaliland ay gelisay inay haweenku waxbartaan halka habluhu soo gaadha maanta xafiis walba waad ugu tagaysaa inaad shaqeysa waxaad ugu tagaysaa 18 dikrate oo madaxweyne soo saaray ayaanu maanta kuraasida ku fadhina 18 dikrate xukuumaddu inteedu way samaysay baarlamaankaynu ka maqanahay iyo guurtida guurtida awalba dee waxaan u malaynayaa inaan bay nagaga jirto inantina sidii loo riixay xaajadaasina inaan baa lagu bedel laakiin halka aynu doonayno inaan xoog saaro waa baarlamaanka midna waan idin sheegay inaan ogaano in kulli dadkan bay la daydayaan bay iga daaweyn way ogyihiin marka nisnaalino kelmadaha dalkeenna aynu kula soo noqonay cessation maaha maynaan ka go'in dal taas aynu wada fahanno inagoo voluntarily aynu dal aynu la shiraacnay dhowr casho inagoon ka fiirsan oon ka hubsan oon hubsan xornimadeenna markaa tii unbaynu dib ula soo noqonay 1991-kii markaynu aragnay inaanay soconahayn ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo faahfaahin dheeriya ka bixiyey socdaalka safarkiisa iyo sidoo kale wixii uu qabsoomay horta waxuu ku soo koobayaa anagu waxaan arkay oo ilaahay mahadiya tacabkii Soomaaliland soo gashay halgamadii kala dambeeyey haddii wixii dhibasho iyo dhaawac iyo laga la ula daalka waa loo maraa ahmaray xorriyad iyo qadarin baa la doonayaa
إن هذا الشيء إنه قف كلا أما دورة كلا كقدر يصير كل جسده وحن أنا قم أنت قم شو إلى هاي قال لي ونحرم ولي وحنا صورة كل ربيع دورة دي مريكان أو برلمان كذي دورة دي دورة هاي وإنه يسوع أنا يسوع ولا ذي بحر ولا قم سما oo xaqiiqo oo maratay idin ma midaha ka arkayseen qof qol oo Soomaaliland ee halka kiisi iyo wax xanuun gaaray iyo ragii ee halka joogay estateyadii horizon qol jiray ee kaliya oo jimli ku jiray waxa la yiri dawladdi maxaa si aad reer xoog weynayd ragii ee halka jiray horizon qol jiray dagaal jiray iyo kuwa bilaar samaynta ee mudaharaadka maaluugo barnaamijka taagnaan jiray waxaad ku ilaawday Mareykanka oo maanta war maxamed qabsana Soomaaliland taabkiina waa ka ilaahay ma ku jiraa warka waftigaygu intaas ku dhayay warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Somali Cable Hargeysa